madaxweynaha go'doona uu isgelshay go'doon jirka waa isgelshay oo filladii uu isku soo koobay go'doon fikradeedu waa isgeliyey oo dadkii iyo wixii wuxuu sheegi lahay waa iska soo gooyey waxaa waxaan cabsi ka qabaaba waxaanan aniga ka sheekaynaya iyo dhibka waddanka ka jira markii loo galo waxaa la leeyahay madaxweynuhu sida lagu rabo amaad ogtahay niman daalimiina oo muxuu ahay lacag ka soo qaatay imaaraad iyo kenya iyo qatar iyo meel heblaayo ku dhibaa maahane waa lagu jecel yahay waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu basili ilaahay uu aaminsan yahay weli soo daahiraa tahay mucaaradka ku neceb iyo siyaasiyiinta wayahay ma la dhihi karaa in caqabad ay ka imaato go-aankii gudoonka baarlamaanka uu gaaray ee arrinta garbahaari kuraashi taallay kuwii garbahaari lagu doortan la celiyey islamarkaana kuwii kale ceel waq la qaatay annagoo og in idhikaaradii baarlamaanka ku geli lahaa in wax walban ay haystaan idhikaar hadday wuxuu yihiin idhikaar meel kastaa laga samayn karaa wax dhiba ma leh in id kaara baarlamaano la sameeyo dad lagu heshiin la siiyo meel laga soo geliyo aniga baarlamaankanba cabsi u qabaa laakiin hadda meeshaas waa dhaaftay aniga horaan u sheegay go-aanka ceel waa go-aan qaraaro u ahay laakiin hal arrina aniga aan mar walba aan taaganahay war doorashadan waxay ku egtahay 15-ke 16-ka jubbaland see laga damacsan yahay jubbaland ma inay sii jirtaa la rabaa mise madaxweynuhu reerkiisii asaa reer iska dhigay reerkiisii ma wuxuu ka dhaadhiciyey jubbaland waa ka go-eynaa jubbaland waa ka go-eynaa haddii madaxweynaha uu reerkiisa ka dhaadhiciyey mana ka dhaadhicin oo macrifo iyo saaxiibo iyo ehel iyo dadan isla soo shaqayno badana aan ogahay ma dhihin laakiin hadday asiga la tahay in saas ay tahay hadde fiiri garbahari ayadoo laga doodaa oo wax la hanjaxanjeyna oo wax la isku keekeena ayaa ra-iisul wasaare wuxuu u diray guddi anti aircraft airborka la keena waxaa la yihi ra-iisul wasaaraha wafdigu soo diray soo ma degi karin hadda meel madaxweynihii jubbaland uusan tegi karin muxuu ahay ra-iisul wasaarihii doorashada waday iyo dowladdii xukuumaddiina uusan tegi karin maalinkaasi horta dhimatay marka aniga waxaan qabaa doorashadan way dhacday jubbaland ha loo daneeyo jubbaland sida loogu danay karaana waxa waaye xildhibaanada ceel waaq iyadoo inta dhibaato oo aan lalahayn perfect waaye iyadoon lalahayn siba siiyay dhaantaa aqallu darareyn waaye waa labadii dhibkiisii liitay waaye xildhibaanadaasu waa la aqoonsaday wax hadda ka dabaqaylinaana male marka taas aniga welwel badan kaba bishaaro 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 macamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka ku ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiiro gaar ah ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid